magaaladan waxaa ku noolaa laba wiil, da'yar, isla mar ahaantaan fikirkooda aad iyo aad u kala duwan. Wiilkan wuxuu ahaa mid ka fikireen aqoontiisa, isla mar ahaantaasina mar walba ku ciyaara geemamka kala duwan sida Free Fire, Fortnite, iyo waxyaalo la mid ah. Ma ka fikirin jirin aadista iskuulka, waxbarasho, iyo mustaqbaltoona. Mustaqbalkiisoo idil wuxuu ahaan jiray game, cayaar, iyo in uu iskiisa wax u qabsado oo keliya. Ma aheen mid mar walba jecel waxbarashada. Wiilkan ayaa ah wiil da'yar, isla mar ahaantaas dadaal badan, jecel waxbarashada inuu heer sare ka gaaro. Waa wiil cidiisu ay yihiin cid iska maskiin ah, asigase wuxuu aad u jeclaa inuu waxbarashada heer ka gaaro oo mustaqbalkiisana meel iska soo saaro. Sidaad aragtaan, wuxuu aad iyo aad ugu fikiri jiray markuu guriga imaado akhrista Qur'aanka, cashirkiisa, iyo waxyaalo kale. Ma aheen mid ku mashquula game ama fiirista TV-ga ama ciyaar iyo waxyaalaha ay jecel yihiin caruurta. Inkastoo uu da'yar yahay, haddana maskaxdiisa waa mid shaqeysa oo mar walba jecel inuu waxbarashada heer ka gaaro. Taasi waxay ku tusaysaa in bini'aadamku isku fikri aysan ahayn. Haddaba noqo mid ku dadaala waxbarashada, hadhow heer waad ka gaari doontaa. Noqo mid mar walba jecel akhrista Qur'aanka Kariimka, ayada ugu fiican wax la akhristo.
moments later. Sidan ma ii dambeeyay. Maanta maxaa igu dhacay? Imtixaanka ayaan ku dhacay.
nolosheedana intii ka dhiman maxaa iga dambeyn doona? Adduunku waa iska sidaan. 10 sano kadib, Ridwaan waa kabatole. Laamiga ugu furan meel yar uu kabo kaga tolo. Isla mar ahaantan dadka maalqabeenta, caruurta dhigta iskuulka, iyo kuwa gawaarida meesha soo maraan u keensada kabaha sida ugu tolaan ama ugu caseeyo. Shalay hadduuse wax baran lahaa maanta tan ma ku dhacdeen. Waa kan hadda fadhiya laamiga. Sama ayı dönmüş. Kavahan